برنامج كان عاوا ayaanu ku eegaynaa mowduuc aanan hore marnaba fooda u darinin aan anaga u qalab arursanaynaa awgeed waqti uu noo masaabix waayay intaan aqliyeystay intii ka horeysay idinka intii iga waweyn oo daawanaya barnaamijkan baad xasuusataan ummada Soomaaliyeed ayaa qayb kamid oo aad u fara badan waxa lagu hayay haybsooc hagardaamo gabdhahooda inaan la guursanin magacyo foolxun loogu yeero kuwaas oo bulshada laf dhabar u ah ummada Soomaaliyeed markaa fiirisina maqal iyo muuqaal aan waxba ka duwanayn ee ummadooda ku dhex jira kana mid ah ummada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh haddaba dadka la hayb sooco ayaa waxay tirsanayaan dhibaatooyin fara badan oo la soo koobi karaynin in magacyo foolxun loogu yeero haday ahaan lahayd in shaqooyinkooda lagu eedeeyo lagu caayay ahaan lahayd shaqooyinkaas oo inta badan ay ku caayaan ama ay ku eedeeyaan beelaha sheegta ayagu inay yihiin beelo waaweyn oo maxaa la yiraahdaa goba dadka intiisa kalena aysan gob ahayn aniga magacayga waxaa la yiraahdaa cabdi faarax jaamac waxaa laygu naanaysaa tunyare waxaan birtan ka shaqaynayay ilaa iyo afar jirkaygii ilaa xilliga maanta waa xirfad aan ku ladnahay awowyaashayna ka dhaxlay ilaa iyo iminkan aan ku shaqaysto wax kororsi waa u baahannahay iyo inaan ka gudubno cid wax nagu taageertana ma helo annagu tii awowyaashii aan ka dhaxlay keliya baanu haynaa haddana waa ku ladannahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin dee nolol maalmeedkayga waanu ka hellaa annagu ilaa iyo awowayaal xirfadayadii wax saa'ida oo aanu ku soo kordhinna ma jidho laakiin waa waxaanu ka dhaxlay awowyaashayo wax hore noo qaada oo nooga sii wax nagu kordhiyana ma aanu arag tii awowayaashiiyo unbaanu haynaa sida gudinta reerka lagu oodo mindida ariga lagu qasho toorrayda oo geela lagu qasho lagu ragaadiyo iyo wixii la mid ah baanu ka shaqaynaa iyo wixii jajabay oo ka kabid iyo toostoosin raba weli uma aanu gudbin heer aanu ka beddelo wax waa nolol maalmeed maalin dee subax nin soo shaqo tegay sida guryaha markii la dhisayo xamaalka markuu ninku xamaalanayo markuu kabaha tolayo markuu birta tumayo markuu yacni waa nolol maalmeed ka mid ah shaqooyinka nolol maalmeeda la yiraahdo waxba badan noogama dhigmaan laakiin waa ku ilmo korsanaa waan ku ladannahay qalab badan baanu u baahannahay oo qalabkaas waxaa ka mid a kiirta dabka lagu shido waxaa ka mid a soofayaasha wax lagu soofeeyo waxaa ka mid a yacni waxyaalo badan iyo wixii kale oo nala kaga fiican yahay oo fikrada oo nala ku biirin karo yacni annagu heerkii waxaanu taagannahay birtu ka soo bilaabatay baanu taagannahay wax wax nagu saa'ida ma arag annagu intii un baanu haynaa aan hadda kuu sheegay oo qalabkaas wahagaag filinkaas aad arkiiseen waa magaalada Garoowe waxaan jeclahay markaa inaan soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed dad fara badan ayo waxay leedahay caana oo sharaf iyo karaamo leh lakiin waxaan soo dhoweynayaa hooyo gabar Soomaaliyeed kontonkii sano ama lixdankii sano Soomaaliya ay u dambeysay si fiican loo yaqaanay kana mid a fanaaniinta ugu caansan dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dabadiisaba waa Maryan Mursal Ciise Botan may maqashaa aad iyo aad si fiican masaajidka ciyaarta kada masaajidka ciyaarta kada adiga waa gartay soo dhowo waa dhowahay damcan waxaa jira ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa waa ummad siman laakiin marka afka laga oranayo waa saas laakiin marka guryaha albaabada laysku soo xirto si kala loo wada hadlaa haye fanaanad Soomaaliyeed baa tahay hooyo Soomaaliyeed baa tahay intaasoo sano ayaad hees iyo wacyigelin waday maxaa ummadda Soomaaliyeed ku oran lahayd markay noqoto haybsooca iyo cunsuriyeynta iyo gabdhaha qalanjooyinka oo magacyada fooshaxan loogu yeerayo wallaahi sheeko macaan waaye kowdhe laakiin waxaan kuu sheegayaa aye waay maqlaysaa soomaa si wacan baan kuu maqlaa waxaan kuu sheegayaa horta horeeta markii qoladaas iyaka ah midka laga badiyey anigu horta soomaalan ka dhexeeya anigu qabiil ma lihi laakiin waxaan sameeyaa marmarka qaarkood xoogaa koomiyga aan sameeyaa horta hore waxaan kuu sheegayaa masaajidka ciyaarta kadaa sheekadii aheyd ayaan horta hadaarti kugu celinayaa laakiin sheekad kala jidhayaga laftigooda markii la dhibay qoladaas oo naftii layskugu keenay oo maxaa la yidhaahaa ay meelay ka neefsadaan waayeen
ayay wax sameeyay wax arsi la yiraahdo ayaan anoo Denmark ka joogaan wax aru gabdhaha laga daayay gudniinka waxaan ku arsanaynay ahayd oo aan annagu markii ay noo yimaadaan dadka kale to annaka aan ahayn baa waxa ay yiraahaan ajigay soo dhawowgay ajigay waa boqorkaygii oo kale to markaas iyagana boqorayska markaas aawa mid gaanti gabadhii ii gudi lahayd bay dhahaysaa inta u timaado markaas ajigay haddan ka hadaba imaanaa isiisu haddeer markaasaan mindida ay afaystaan markay afaystaan ayay inta ka daba tagaanba gabadha waxay soo gooyaan xididka aysan dhalaynin xididka aysan nin u haweenaynin xididka aysan dhiiggu ku dhacaynin bay boof soo siiyaan boqol sana ayaa midga iyagana rugu lahaa iyaguna ay gabdhihi eber ka dhigeen oo maxaa la yidhaahaa hadda ay wiilashii taagan yihiin annagu gabdhaha iyaga uma ogolinba meel kale inay aadaan oo maxaa la yidhaahaa gabdhihii kaleeto oo aan eberka laga soo dhigay ay sariirta xanjada ku xalashadaan marka gabdhahaas kalena waa baashaaleen waa ay raaxaysteen gabdhihii kalena xanjaday sariirta habeen walba la saaran yihiin eberaa laga soo dhigay hal xabo iyaga oo gudan ma jirto dadka sareerkaas iyaga ah taasu waa taas waa kala arsanay gabdhaha hala deysto oo halaga daayo gudniinka gabdhaha arrintii masaajidka wax kale intaanan soo gabagabaynin waa soo gabagabaynaynaa masaajidka waxa weeye waxaad arkaysaa wiil oo qolada xabadka iska garaacda anoo reer hebel oo xabadka iska madoobeeyey oo waxaad arkaysaa ku faanaya makhaayad isagoo fadhiya walaashayba habeen hore la guursaday yaa guursaday nin jamaican ha guursaday ku leeyahay hay balaag amerikan baa guursaday ku leeyahay marka anigu sheekooyinkaasoo kale ayaad ii keentay marka waxaa jidha masaajidka nin ka naadinayay gabadhiisi oo tiri waa igu qaangaartay gabadhaydii waa qaangaartay waxaan u baahannahay wiil iga guursada oo caawayta aan duco iyo faataxa ugu darno ayaa maxaa la yidhaha wiil jaamiciya oo san dhuuban oo timo jilicsan oo aada u qurux badan ayaa gadaal farta ka taagay isagoo dhaaya yaa jamaican muslim ah maxaa la yidhaaha chinese muslim ah muslimkaas isagoo naadinayay waa gartay anaa gabadha guursanaya markaasuu wuxuu ogaaday mid dariskooda oo mid gaana inuu yahay markaasuu dhugtay markaasuu ka jeestay adeer maxaa iiga jeensanaysaa anaa gabadha guursanaye markaas bu wuxuu yidhi masaajidka cayaarta kadaa intuu gadaal u fiirsaday marka iyagu waaba gaala hadda lagu tilmaamaa baan u malaynayaa oo dadkaas midgaha ah iyagana waa ay tisteen oo waxayba la baxeen somali sigis bay la baxeen way ka baxeen soomaalidii waa gartay maamu maryan mursal ciise bootaan aad iyo aad baan kugu mahadcelinay qayb qaadashadaada waxaad qofkii u dambeeyey aanu fursad siina waana sharaf iyo karaam ay noo tahay inaad naga soo qayb qaadatay waa maadsantahay maam thank you maryan mursal ciise bootaan faamilada ugu caansan ummadda soomaaliyeed ayay kamid yihiin allaha karaamay meel kastay joogaan anagaa samayna bal marka ofiiso qofka noloshaada aasiga ah qayb weyn ka qaadanaya inaad haddana aad tiraahdo anigaa kaa fiican suuragal ma tahay markay leeyihiin annagaa kaa fiican maxaad isleedahay waa u sababaynayaan oo idinka muuqdo oo